ودسمها wadada wadaagsin wada isku xiriirsa dekada ay maraakiibtu ku soo xirtaan ilaa kastama ay bidaacaduhu isaga kala gudubto mashruuca dhismaha wadadan oo hadda si dardar leh u soconaya waa mashruuca ugu weyn ee jidda si isku tashiga uga dhismaya Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Bariga Afrika waa hindise heerar kala duwan soo maray 303 kilomitir iyo balac 100 mitir ee wadadan oo qaadatay 3 ga oo loola jeedo Garacad gaalkacyo iyo Galdogob ayaa saameyn isbedel oo kobca dhaqaale ku yeelanaysa gobolka Mudug guud ahaan Soomaaliya iyo wadamada kale ee gobolka ugu horeeyay Itoobiya oo ay gaari doonaan badeecadaha ka soo degay dekada Garacad runtii wadadan waa wada dheer waa wado isku xirta dekada Garacad iyo kastanka Tuurdibi ee dhinaca galbeedka ugu geesay xuduudda Soomaaliya ama Puntland ay leedahay Itoobiya waa wado ahmiyad ganacsi runtii hadda ku fadhida waa wado dhulka mataqaana landlocked ah ama aan lahayn badda iyo xeebta midna oo shucuubta badan oo geeska Afrika ay ku nool yihiin wada il dhaqaale u noqon ka dhaweeye si fududna badeecada ka timaada dekada Garacad ay ku gaari kadho dadweynaha Itoobiya gaar ahaan gobolka Soomaalida oo xuduud la leh Soomaaliya inteeda kale runtii wadadan iyo dhismaheeda waqti badan ayaa dayactirkeeda iyo dhismaheeda laga shaqeynayay qaab gravel ah ama jay ah muddadii hadda Puntland ay dhisnayd oo dhan inteeda badan gudiyo kala duwan ayaa gacanta ku hayn jiray iyadoo mar walba ay la dareensanaa ahmiyadda ay leedahay iyo deegaamada ay isku xirto laga soo bilaabo ilaa 2000 gudiyo kala dambeeyay ayaa runtii wax ka qabad ku sameeyay taasoo sahashay socodka magaalooyinka Garacad ilaa Galdogob waqtigeedii laakiin hadda maadaama ay dekad laga dhisay Garacad waxa korortay muhiimadii iyo isticmaalkii iyo sida ay u daneynayeen dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka geeska Afrika sidaas darteed waxa laga maarmaan noqotay wadada tan in loo qareemo wadada tan in la dhiso wadada tan in ahmiyadeedu ay noqoto ahmiyad heer gobol ah shaqada dhismaha iyo dayactirka leh waa mid 30 kilomitir oo kasta wadadan kamid aad ku arkaysid halkan deegaanka Mareera waa mid kamid ah goobaha ay ka socoto shaqada dhismaha wadada gaar ahaan inta isku xiriirsa Garacad iyo degmada qadiimiga ee Jariiban waxaana ka shaqeynaysa shirkadda TTN waxa ila jooga maamulaha TTN u qaabilsan dekada iyo wadada isku xirta Garacad iyo Mareer hadda ilaahay mahadis waxaan joognaa meel gabagaba ah wadadu waxay ahayd meesha ugu liidata Mareer iyo Garacad inta u dhaxaysa wadada wadaagsin wadada marka waxaan u qaybinay laba qaybood meesha la yiraahdo bacdada oo ciidtuurka ah ilaa iyo Mareer oo 16 kilomitir ah iyo inta ciidtuurka ee Garacad u dhaxaysa oo 12 kilomitir ah waxa hadda noo soo dhamaaday 16 kilomitir oo isku xireeyay Mareer iyo bacdada waxaana hadda 3 kilomitir soo dhaafnay bacdadii magaaladiina waxa nooga haray wax 8 kilomitir insha Allah meelahaas ah waxa ilaahay mahadis ah in 45 daqiiqo meel lagu tagayay oo Mareer iyo Garacad 45 daqiiqo hadda ay 15 daqiiqo ay u soo dhacday oo gaarigu 15 daqiiqo oo kala soconayo Mareer iyo Garacad gudi gaar ah ayaa dhismaha wadadan gacanta ku haya waxaana si faahfaahsan u soo bandhigeen ilaa hadda goobaha laga shaqeeyay iyo halka uu maraya dhismaha wadada wadadu hadda waxay ka socotaa 4 goobood waxa dhamaaday goob kamid ah cabirkeedu iyo 14 kilomitir oo u dhaxaysa Buubi ilaa Birxoog waxa hadda gabagaba Garacad ilaa Mareer oo 30 kilomitir ah waxa kale oo meel kala bara maraya ama dhexdhexaad ah 48 kilomitir oo gacmo faleela gaalkacyo ah waxa hadda bilow ah oo shaqadeedu socotaa gaalkacyo ilaa Galdogob oo 67 ah intaasaan rabaa inaan runtii u sheegno bulshada lana wadaagno wadadu waa wado garaafala ama jay ah la rabo in si wanaagsan gaadiidku u maro runtiina ay ka qayb qaadato isku socodka bulshada iyo gaadiidka iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka gawayaasha dhaqaalaha
waa wado aan rajaynayno insha Allah muddo dhow inay ku dhamaato haddii alla idmo iyadoo garaafal ah insha Allah laamigiina ka dambeyn doono ama la heli doono. mar horeba gaadiidleyda ayaa sheegay dayactirka iyo dhismaha wadadan in lagu gaaray masaafo kooban ay u kala soconayaan gobolka Mudug. Waxay soo bandhigeen sida ay diyaar ugu yihiin dhamaystirka wadadan isku tashiga inay door muuqda ku yeeshaan. magacayga Maxamed Axmed baa la yiraahdaa waxaan ahay dadka wadadan ka shaqeeya wadadan awl dib baa ku qabnay hadda inta yaroo